kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicaasir guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen sharciga difaaca qaranka soomaaliyeed barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kulanka golaha wasiirada ee maanta ku yeeshay muqdisho sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeere ayaa waxa uu soo dhaweeyey heshiiskii wadagaarin ahlu sunna iyo dowladda soomaaliya sidoo kale isna waxaa ka hadlay sheekh maxamed shaakir cali xasan heshiiskaas ay wada gaareen dowladda iyo ahlu sunna ee dhismaha galmudug barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ayaa waxa ay ku baxeen daminta colaad beeleed dib uga soo cusboonaatay gobolka hiiraan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda jarmalka ayaa waxay lacaga dheeraad ah ugu talagashay inay ku dhisto ciidanka booliiska soomaaliyeed barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa lacagtaasi tirada inta ay la-eg tahay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa qaramada midoobay ayaa warbixin faahfaahsan waxay ka soo saartay khasaaraha ka dhashay duufaanadii ku dhuftay ee lagu magacaabayay bown oo waxay ka geysatay qeybo ka mid a deegaanada puntland barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin jimciyadda qurumaha ka dhexeysa ay soo saartay ku aadan duufaantaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan intay ku guda jirno wixii kusoo kordho haddii barnaamijka aan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v ee u diyaar garooba barnaamijkan oo faahfaahsan waagaa kee daawadayaal aan ku bilaabay si hordhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeere ayaa waxa uu soo dhaweeyey heshiis ay wada gaareen dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba maamulka ahlu sunna waljamaaca ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali qeere ayaa soo dhaweeyey heshiis dhex maray dowladda federaalka soomaaliya iyo ahlu sunna waljamaaca heshiiskan oo ku yimid wadahadal dheer oo dhex maray dowladda federaalka soomaaliya iyo ahlu sunna oo ay gacan ka geysatay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu saldhig u yahay galmudug oo midaysan oo la wada dhan yahay in la dhiso ra-iisul wasaare xasan cali qeere ayaa ugu baaqay dhammaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa maamulka u adeega shacabka reer galmudug geesa kale waxa uu baaq u diray dhammaan bulshada reer galmudug inay muujiyaan dulqaad iyo isu tanaasul gacanna ka geystaan higelinta heshiiskaasi xasan cali qeere ayaa uga mahad celiyey ahlu sunna waaljamaaca dadaalka ay muujiyeen si loo gaaro heshiiskan ugu dambeyna waxa uu mahad celiyey cid walba soomaaliyeed oo gacan ka geysata heshiiskan iyo xubnaha beesha caalamka oo mar walba garab taagnaa shacabka soomaaliyeed haddaba waxaan ku guda jirnaa arrimihii heshiiska dhex maray ahlu sunna iyo weliba galmudug ee dhinaca kalena sheekh mashaakir cali xasan oo ka mid ah hogaanka sare ururka ahlu sunna waaljamaaca ayaa isna waxa uu dhankiisa soo dhaweeyey heshiiska ay wada gaareen iyaga iyo dowladda dowladda soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya ayaa shaacisay heshiis rasmi ah oo ahlu sunna iyo dowladda ay wada gaareen
oo ku aadan dhismaha maamulka galmudugga waxaana heshiiskaasi soo dhaweeyay hoggaanka Ahlusunnah qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda maamulka galmudugga ayaa lagu sheegay in hoggaanka Ahlusunnah ay ka tanaasuleen danaha shacabka galmudugga isla markaana ay ogolaadeen in 20 xildhibaan laga siiyo xildhibaanada cusub ee maamulkaasi galmudugga Sheikh Shaakir ayaa dowlad Soomaaliya wax uga mahadceliyay dadaalada ay ku bixineys dhismaha galmudug waxaana shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan si loo dhisi lahaa galmudug oo loo dhan yahay wili waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle waxa ay noo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin ciidamo ku baxay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Hiiraan iyo waliba wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo kula la qaatay wakiilka jamciyadda qurmaha ka dhaxeysay u fadhiya Soomaaliya James Wan balse imika hadiyan eegno xafiiska arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa ugu deeqay lacag dhan 1 milyan oo euro oo dheeraad ah si kor loogu qaado tababarada booliska iyo kor u qaadista aqoontooda xafiiska qaramada midowga qaabisan mashaariicda adeegyada ayaa sheegay in lacagtaasi ay gacan ka geysaneyso barnaamijka wadajirka ee booliska lagu xoojin dhismaha nabadda iyo amaanka Soomaaliya barnaamijkan ayaa ku saabsan qorista ciidan booliis cusub oo tababaradooda taasina waxay qayb ka noqonaysaa in mas-uuliyiinta amaanka lagu wareejiyo ciidanka booliska marka ay baxaan ciidamada kale ee Amisoma markii askartaasi dhameystaan tababarka ayaa waxaa bilaaban doona in adeega booliska ay gaarsiiyaan shacabka waagaaka yanda wadiyaal wili waxaa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen sharciiga difaaca qaranka Soomaaliyeed golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay ku meel mareen sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed oo golaha u soo gudbisay wasaaradda difaaca shirka ayaa sidoo kale lagu ansixiyay xeerka cafiska dadka dowladda isku soo dhiiba xeerka ay adaha aan dowliga ahayn iyo siyaasadda shaqo abuurka qaran oo ay soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta iyo shaqada golaha ayaa soo dhaweeyay heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya Ahlusunnah wal Jamaaca ay gaareen dhismaha galmudug loo dhan yahay waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu guddoominayay shirkan uu ku bogaadiyay tanaasulka ay sameeyeen dhinacyada galmuduga geesa kale ra-iisul wasaaraha ayaa amray guddiga gurmadka fatahada inay wax ka qabtaan xaaladaha afgooye iyo gardafuul oo ay daal sameeyeen shirka intii uu socday ayaa taliyaha ciidanka bool soomaaliyeed waxa uu golaha wasiirada warbixin faahfaahsan ka siiyay weerarkii hotel aswael waxaana golaha wasiiradu ay dhankooda bogaadiyeen dadaalka laamaha amniga iyo tallaabooyinka ee ciidamada ay kaga badbaadiyeen shacab ah oo ku go'doonsanaa hotelkaasi la weeraray haddaba kulankaasi markii golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya usoo ilaaday ayaa warbaahinta waxa u faahfaahiyay wasiirku xogeenka wasaaradda rafinta xukuumadda soomaaliya ajendayaasha shirka ugu waaweynaa waxaa ka mid ah warbixinta amniga oo laga dhageystay wasaaradda amniga halkaas ay ku soo bandhigtay weerarkii ugu dambeeyay ee argagixisada ay ku qaadeen aswael uu soo bandhigay taliyaha booliska golaha wasiirada wuxuu si aad ah u bogaadiyay laamaha ammaanka sida ay uga falceliyeen ama ay ula falgaleen weerarkii argagixisada ahaa halkaas isku dayga ay rabeen inay dadkaas shacabka meesha ay ku waxyeeleeyaan golaha wasiirada wuxuu aad u bogaadiyay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo badbaadiyeen ciidamada booliska iyo dhammaan laamaha amniga qaybiisa kala duwan sidoo kale to ajendii ugu weynaa waxa ka mid ah golaha wasiirada wuxuu aad iyo aad u bogaadiyay geedi socodka dib u yagleelida ama dib u dhiska maamulka galmudug golaha wasiirada waxa ay bogaadiyeen dadaalkii heshiiskii lala gaaray Ahlusunnah wal Jamaaca
isoo afmeereysay caqabadii hortaagnaa maamulkaasi dib u dhiskiisa. Sidoo kaleeto golaha wasiirada wuxuu maanta ansixiyay hindisa sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale wuxuu ansixiyay siyaasadda shaqo abuurka qaranka, sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen xeerka hay-adaha aan dawliga ahayn, sidoo kale waxaa la ansixiyay xeerka cafiska dadka isku soo dhiiba dowladda. Waxyaabaha kale dheeriga ahaa ee meesha shirka golaha wasiirada looga hadlo waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre waxa uu faray guddiga fatahaadaha iyo maaraynta masiibooyinka in si degdeg ah ay u gurmadaan fatahaadihii ka dhacay degmada Afgooye iyo sidoo kale degmada Caluula si dhaqsi ah loo gaaro shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ay dhibaatada ku haysato. waaga keenda wadayaal qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana waxaa ka mid ah qaramada midoobay ayaa waxay xaqiijisay ugu yaraan 6 qof oo ku dhintay xoolo iyo dhismayaal badan ay ku baabeen duufaantii Pawan ee ku dhufatay deegaanka Puntland. Xafiiska isku duwaha arrimaha bini'aadnimada qaramada midoobay ee OCHA ayaa waxay sheegtay in duufaanta Pawan oo wadatay roob culus ee sababtay in daadad xoog leh ay ku soo rogmadaan qaybo ka mid ah gobollada Bari iyo Nugaal ee Puntland. Hay-adda OCHA oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta Puntland ayaa waxay sheegtay qoysas lagu qiyaasay 5400 qoys oo u dhiganta 32400 qof oo xoolahoodu ay ku waayeen duufaanta, sidoo kalena waxaa ku barakacay 800 qoys oo u dhiganta 4800 qof. Waxay sheegtay in duufaanta ay si gaar ah u saameeyeen degmooyinka kala ah Eyl, Bandarbeyla, Caluula, Laasqoray, iyadoona burburisay beerihii iyo guryihii wadooyinka ku yiila degmooyinkaasi. Sida ay sheegtay hay-adda qaramada midoobay ee OCHA, dadka ay dhibaatadu saameysay ayaa waxay u baahan yihiin gargaar cunno, biyo nadiif ah, hooy iyo alaabo aan cunno ahayn sida marakaneeco, dharka caruurta iyo qalabka nadaafadda. waaga keenda wadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. waaga keen daawadayaal waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena diiradda shabeelle. ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku bixeen daminta culad beeleedyo dib uga soo cusboonaaday qayb ka mid ah gobolka Hiiraana. ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan qaybtooda 72-aad ayaa la sheegay in ay ku bixeen 2 maleeshiyo beeleed dagaal shalay ku dhex maray deegaanka Mareero oo hoostaga degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. labada maleeshi beeleed oo isku haysta dhul deegaankaasi oo daaqsin ah oo ku yaala ayaa dagaalkooda waxaa ku geeriyooday in ka badan 5 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka. ciidamada dowladda ayaa ku baxay deegaanka Mareero iyadoona la filayo in saacadaha soo aadan ay kala dhex galaan labada maleeshi beeleed oo weli isku hor fadhiya deegaanka ay ku dagaalamayaan. maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Jawiil kama hadlin dagaalka labada maleeshiyo beeleed dhex maray, hase yeeshee qaar ka mid ah waxgaradka degmadaas ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan waawaan ku aadan xalinta dagaalka. guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijkeena diiradda shabeelle. haddii barnaamijkan ku dhaafu waxaad dib ugu daaran kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTubeka Shabeelle TV. waana ku mahadsantiin daawashada barnaamijka diiradda shabeelle. Thank you.
mama.